waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada asxaabta Beat Official Channel. Dib ayaan usoo laabtay muddooyin yar hawada aan ka maqnaa. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa mise waxaan fiiri doonaa secretka mise waxyaalaha u qarsan WhatsApp-ka inagoo wax yar ka taaban doono insha Allah. Waxaan fiiri doonaa WhatsApp secretkiisa mise waxyaalaha u qarsoon intii aan waqti u heli karno mise aan awoodno insha Allah. Socod wanaagsan. Okay, hadda waxaan ku dhufanayaa qaybta WhatsApp ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay saddex dhibcood ayaan ku dhufanaa. Kadib settings ayaan ku dhufanayaa insha Allah. Kadib waxaan ka dooranayaa qaybta account ayaan ka dooranayaa. Kadib waxaan ka sii dooranayaa privacy si aan u arko. Meesha waxaa kaga muuqdo last scene, profile, photo, about, status iyo live screen wax noocaas ah. Okay, marka haddii aad doonayso in shay walbo adiga khaas ku ahaadaan mise khaas u ahaadaan last scene-ka waqti kugu dambeeyay qadka in iyo profile-ka sawirka ku saar iyo adiga wax ka quseeyo iyo status-kaaga markii loo fiiriyo. Yacni waxaad ka dhigi kartaa dad inay arki karaan bis dadka adiga contacts-kaaga ku ah, yacni nambarada adiga kugu jiro ama everyone ama intaba labada midkood aan ahayn. Okay, kan hadda everyone aan noo saaray nobody ama waxaa ka dhigi karnaa my contacts ka dhig. My qadka ayaan furin doonaa insha Allah. Qadka inaan furo igu xiray. My contacts ka dhig kan waxaad ka dhigaysaa my contact. Waxaa inta my contact kan my contact soo kale. Not my contact ka dhig. Statuska qofka arta ayaa u share gareyn kartaa, yacni statuska aad fiiriya marka my contacts ka hadii saaran my contact except qof u share gareey uu leeyahay oo arabto maanta only share diyaarno qof kale u share gareey uu leeyahay. Haddii aad rabto in fariintaada aad akhrisay aan lagu dareemin meesha waxaad ka qaadaa ka qaad read status, yacni qofka fariintiisa aad akhrisay labada tig cagaar ah uma saari doono insha Allah. Okay, meeshan waxaan ka baranay privacy intaas iyo wax ka bari karno secretka oo aan ka wadno change numberka iyo request-iga qaabka oo numberka aad ka isticmaalaysa oo bedeli karto nagasta leedahay. Then numberka adiga aad ku isticmaalaysa markaas aad gelinaysaa. Kadib numberka aad rabto inaad hadda aad ku isticmaasho ayaad halkaas gelinaysaa. Okay, oo haddii account aad iska bedesho arabtuna waa ka. Okay, marka waa ka laaban meesha kadib waxaa ku dhufan karnaa hadda qaybtan kale waxaa soo gelaynaa qaybta notification-ka ayaan soo gelaynaa. Qaybtan aad iyo aad waxyaalo badan aan ka buuxo oo ku jiro. Had kan tusaale kan oo kale ah power notification-kan. Power anigu wuxuu ii saari always show babu. Marka yacni always show wuxuu kuu sheegaa qofka markuu fariinta WhatsApp ugu soo diro si automatic screen-kii inuu kaaga soo muuqdo qaybta kore inuu meeshan soo fuulo maahin oo inuu meeshan oo base-kan ku soo fadhiistaa insha Allah. Waa qaabkaas ayuu ka saacidi doonaa. Haddii aad rabto waa ka dhigi kartaa when screen off uu yahay kaliya in ay soo muujiso screen-ka caadi in ay soo muujiso waa sameyn kartaa. Waa adiga jooskaaga. Okay, meeshan maxaa kaloo kaga baran karnaa ka hor ringiisa daarta aad rabto inaad soo saarto marka lagu soo wacayo kala qaabka kugu soo dhacayo. Waxaa jeceshahay adiga saaran kartaa marka oo notification oo kuu soo dhigo alarm oo kaaga soo yeeri karo alarm. Okay, qaybtan chatska ayaan ku dhufanaynaa markaan qaybta chatska ogow WhatsApp wuxuu leeyahay laba luqadood. waa luqad Carabi ah iyo luqad English kaas labadaas luqadood ayuu yaqaanaa. Fahamtay? Farta waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, font size medium, large waa ka dhigi kartaa, small waa ka dhigi kartaa. Adiga waa dooqaaga. Waxaa sameyn kartaa inaad bedesho wallpapers-ka macnaha mise yacni shayga ku saaran markaa shaashada waa bedeli kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa qaab kale oo adiga waxyaalo kale adiga aad jeceshahay ayaad saaran kartaa. Tusaale ahaan sawirkan naga saaraynaa waa ka mujida qaybta dhuutu aad ku sheekaysan doonto qofka aad la sheekaysanayso mise qofka walba waado
ayuu kaaga soo muuqan doonaa insha allah. Sets aa leedahay automatic aduu saaraya waliba set uu saaran yahay lagu dhahay. Okay, meeshaan sana ugu baxdo waxaa soo gashaa date and storage usage geli. waxaad ku dhufataa qaybta hoose ee storage ay ku qoran tahay. waxaa ogaa kartaa qof walbo iyo yacni inta shay aa wadaagteen 34 sawir 1 MB waa documents continue wuu ku sheegaa textiga aa qorteen waa 244 qoraal aad ku qorteen 34 sawir aad soo dirteen yacni wax noocaas uu ku sheegaa marka qofka way badan yihiin dad badan oo adiga waxay contacts aa la sheekaystay uu ku soo bandhigi doona insha allah. marka waa ka okay inta ay maana marka meeshan waxaa jira haddii aad dooneyso in aad iska xirto yacni aad iska xirto group camal aa ku jirtaa groupka sheekadiisa kugu badatay aa kugu dheeraatay oo kugu macnaha ku mashquulinayso waxaa sameyn kartaa qaab mute lahayo groupka ku dhufanaysaa then waxaa taabanaysaa 3 xabada meesha ku taalo ee taabanaysaa kadib waxaa kaga dooranaysaa mute notification waxaa ka dhigi kartaa 8 hour 1 week and 1 year adiga saa jeceshahay ayaad ka dhigin kartaa marka. Okay, waxaa jiro yacni WhatsApp wuxuu leeyahay inaad fartiisa aad bedeli karto fontiga qaabkooda uu ku qorayo inaad ka bedesho oo qaab kale wax uu ku qoro ayuu leeyahay oo aad sameyn kartaa hadba. Okay, hadda waa fiirinaynaa marka qaabka oo yacni oo farta aan u bedeli karno far kale oo mid aan ahayn aan ugu sameyn karno. Okay, isku hadda maxaa ku sameyn doonaa groupkan oo kala waxaan leenahay hello ama leenahay anagoo isticmaaleyno calaamadaha yararkaa 3 xabado saan kadib hello haddana ayga leebis ku soo xir farta way bedelatay saa ujeedabo hello say noqotay waa sameyn kartaa. waxaa kaloo waa sameyn kartaa calaamadaas aa qaadanaysaa hello isla ayadii calaamadii ayadii ahayd haddana ku xir muxuu ka dhigay calaamadaas ka xariiqan ayuu ka dhigay. waxaa kaloo aad sameyn kartaa waxaa kaloo ku furan aad sameyn kartaa calaamadaas inaad taabato kadib hello isla ayadii haddana aad taabato bold ayay ka dhigtay fahmaysaa. waxaase farta wuxuu kaloo leeyahay aad sameyn kartaa qaybta hoose calaamadaas taabo hello de italic ay farta ka dhigay. marka intaasoo qaabood ayaad u qori kartaa WhatsApp. malaha waxaan maleynayaa marka inaa WhatsApp secretkiisa wax un aad ka fahantay aad insha allah aad ku dhaqmi doonto. marka aad iyo aad mahadsantihiin. mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeena subscribe aad dhahdo si aad u hesho muuqaaladeena dambe insha allah. casharadiina way noo sii socon doonaan. mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Bye bye.